xildhibaan maxamuud xayir ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaan laga soo doorto magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee yaalin sanaaduqda qaadashada kaarka cod bixinta ee degmada gobolka Saraar xildhibaanka ayaa goobaha kala duwan ee kormeerayay waxa uu si weyn ugu korgalay habka yahanaanka uu socoto goobaha si isla markaasina waxa uu shacabka kala duwan ee degmada gobolka Saraar ugu baaqay inay si weyn oo mugle uga faa'iideystaan isla markaasina ay u qaataan kaarka cod bixinta xildhibaanka ka hor waxa halkaasii ku soo dhaweeyay Aqil Ibrahim Ciise Xasan oo ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee xarunta diiwaangelinta degmada Caynab waxaana uga warbixiyay qaabka ay u socoto diiwaangelintu waa goobtii Caynab ee yaalin labadii sanduuqii ah sanduuqii update-ka iyo sanduuqii kale marka waxay u shaqeynaysaa si fiican gobolkana update hal qurun baa sanduuq qurun baa yaala sanduuq ah waxa laga soo qaadaya meelo fog fog baa laga soo qaadaya og wadaamago eeldhaab haber heshay boqdhorkayn dhulkaas oo dhan baa laga dadku uga imanayaan marka kullaysi waan waan buu socdaa halkana waxa nagu soo booqday xildhibaan maxamuud xayir ducaale oo halkan loogu yimid xildhibaanada qaranka kamid ah xildhibaan goobtu si waan bay u socotaa dadkuna waxay u baahan yihiin in la soo uro la soo guro oo dadka reer miyiga kaararkii inta luntay ayaa badan markaan u eegnay labada dadka isdiiwaan gelinaya dadka cusub iyo dadka uu ka lumay dadka waxaa badan dadka uu ka lumay marka arinta aan si waan looga howlgalo xukuumad iyo ururiyo xisbi ahaanba si wada jira inuu gobolku uga howlgalo xuqaashiisii wax garadkiisuba hawsha aad iyo aad looga howlgalo ayaanu idinku boorinaynaa si wacan wacanna uu socdaa oo nabadgeliya aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan ku soo dhow gobolkaagii iyo degmadaadii iyo qarankii aad ka tirsanaydba waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan aad iyo aad baad umaadsantahay ku soo dhow xildhibaan aad iyo aad baan idin salaamayaa aad baa umahadsan tihiin aqilka saxaafadda dadweynaha aad iyo aad baa umahadsan tihiin hawsha waan arkaa si wacan bay u socotaa oo aad ku bogaadinaysaa hawsha wadaan aad iyo aad annagana wixii aan nagala jiray qaranka insha allah waan ka dadaalaynaa waanu aragnaa waxa dhiman ba kumisha guud waxaa nagu baaqayaa inay suuqduuqa bdhayda oo saraara in la keeno gobolka waayo wuu kala fog yahay 200 kilomitir buu u jiraa imika ceelal oo kale lama soo gaarsiin karo dadkeeda halkan updateka dadkii ka lumay dadkeena baalku reer miyiga waa ka lumay marka aad iyo aad waxaan idinku bogaaday inaan idin mahadcelinayaa kubishka qaranka waxaan leeyahay waa inay sanduuqa muxuu ahaay ugu dadaalaan si loo keeni lahaa sanduuq abdhayda bedeladii ah dadka uu ka lumay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qolo saxaafadda iyo caaqilka iyo dadweynahaba waad mahadsan gobolka dhan insha allahu Saraar iyo dhinac walba hawdiyo meel walba ku soo wareegaya insha allahu aad iyo aad baan mahadsantahay jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynab.